waxaa galabta si weyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan oo maanta ka soo kicitimay dhankaas iyo magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga garaadka oo lagu soo dhaweeyay guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Sool ayaa ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo sita calanka Soomaaliya iyo calanka maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyay wafdiga garaadka, waxaana safaf dhaadheer loo galay sidii garaadka loo soo dhaweyn lahaa, iyadoona bulshada reer Laascaanood gebi ahaanba aysan u kala hadhin sidii loo soo dhaweyn lahaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan. 15 sano kadib ayaa garaadku waxa uu soo cagdhigtay magaalada Laascaanood, waxaana uu kaga qaybgeli doonaa shirka isimada dhaqanka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada tani, iyadoona isimada Sool Sanaag iyo Cayn ay badi ku soo xaroodeen magaalada Laascaanood. إن شاء الله أنا واحد رجعين هنا إنه هالك هراء وقسم مرة وفشيد هو إلينا وفشيد هذيك هي هذيك هي وقت يكون ساعة تين وقت دير مصابر ساق وصار ترمادي وما بعنا يقفل هذا الكبقل مرتا كبدا هذا الكلقبة لكن يقفل وين وقعت ما فينا ما هذه الله يبارك سبحانه وتعالى نعموين كبدر نسي إسلام ما ضوي كمتها هاي بعد ما هذا إله هاي aad baan idinku mahadcelinayaa reer Sool soo dhaweynta, aad baan idinkaga mahadcelinayaa, aad baan idinkaga mahadcelinayaa haddaanu nahay wafdigii ka timid gobolka Cayn. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa idinka filaynay, waana soo dhaweyseen, wanaag baadna tuseen, annaguna wanaag baanu idinla soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu soconna laysu sheegmaa waa inaynu tushanno, waxaynu ku tashanaynaana waa wax wanaagsan, waa waxaynu jecelnahay. Xadiiskii nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa walaalkaa la jeclow waxa aad naftaada la jeceshahay. Waxaanu la jecelnahay walaalaha iyo darisyada meel kasta ay joogaan wax wanaagsan, annagana waa inay nala jeclaadaan waxa aanu rabno oo maslaxadayda ay ku jirto. Taladeenna iyo dardaarankeenna waa midnimo, waa midnimo, waa inaynu gacmaha isqabsanno, waa inaynan u dhibaato u geysan waxa aynu ragnana, waa inaynan ka bixin. Salaam Fikriye Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.